Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrafil mursalin. Seyyidina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Mehad ilahi ve iskale. Tahariyyata dambaba. Maanta, aniga oo ku hadlaya magaca ururka samafalka Tawfiq. Waxaan la joognaa dhaqtarkii General Hospital oo Borama, gaar ahaan qaybta TB-da. Qaybtaasoo mar horena aan soo gaarsiinay 6 buste oo ay soo dhiibteen walaalaha Borama hablala baxay oo ku nool waddanka Australia. Markii ay shaashada naga arkeen walaalaha bacadlayaasha ee rag iyo dumar bale oo iyaguna u damqaday walaalahooda dhaqtarka ku jira, baaqi dhaqtarku jeediyay mas'uulka TB-da iyo baaqi annagoo Tawfiq aan jeedinay, walaalo ka soo jawaabay oo noo soo dhiibay 72 buste oo ay hal buste iyagu shalay toola siiyeen gabadh xanuunsanaysa, inamadeeda xanuunsanaysa la yidhi, 26 bustana anaga ay nagu soo wareejiyeen. Waxaanu halkan ku wareejinay oo aanu ka cadaynaynaa 26-kii buste inaanu ku wareejinay walaalaha yagii TB-da oo dadkii mas'uuliyiintoodu shalay ay naga gudoomeen, laakiin annaga qalad nagu dhacay oo dilay nagu dhacay oo wixii aan duubanay oo annaga masaxmay darteed aan maanta ugu celinayno shalay mas'uulka naga gudoomay. Maantana dib baanu ugu celinaynaa, waana isla dhakhtarkii dhexdiisii waxaan joognaa. Walaalo kale noo furay meeshii la dhigay ee lagu xafiday 30 duraaxadood oo aad halkan shaashada ka arki doontaan. Waxaa la ii sheegay inuu soo dhiibtay walaal keliya oo bacadla ah, 2 duraaxadood oo kale oo iyaguna ku jira bahasha aad arkaysiin oo shaashada laga arki doono. Walaal baa soo dhiibtay 2 duraaxadood oo iyaguna kala googo-an 2 walaal ah soo dhiibtay. Waxaan leenahay duraaxadahana soo gaadhay ee nu wareejinay waa 4-30 duraaxadood, 30 inanba iskale 4-na. Waxaa laga sheegay inay walaalo kale ka yimaadeen, bustayaashuna bacadlo waliba uu busto soo dhiibay. Waxaan idin leenahay akhawaatii fila, raggiina iyo dumarkiinaba, sidaad baaqayga uga soo jawaabteen, ilaahay idinkana baaqiina khayrka qaba ee adduunyo aakhiraba khayr idinku jiro, allaha uga soo jawaabo. Jazaakumullaahu khayran baan idin leenahay. Dhakhtarka sidan horeba idinku sheegnay waan wada siinay bay ahayd bustayaal, bustayaashaana dadka beeshanka qaadanaya, kuwan idinku aad noo soo dhiibteen iyo duraaxadahana waxaa loo dhigayaa dhakhtarka oo kolba ciddii soo gashay insha allahu raxmaan ayaa la siinayaa. Dhakhtarkaana lagu reebayaa bustayaashiina iyo duraaxadihiina. Waxaan idin leenahay ilaahay ha inaga dhigo kuwii danahooda annaga baaqa soo jeedinayna, iyo idinka wax noo soo dhiibaya meel aad joogtaanba dhammaanba kuwii ilaahay isku sikro oo bogooda burcad isku mariyo, walaalahooda kuwa gaajoonaya, kuwa buka iyo kuwa dhibaataysanba intii u jawaabta allah inaga dhigo. Hadalka waa la soo dhameeyey. Waxaan leenahay walaalaha soo bixiyey bustayaasha iyo duraaxada, ilaahay miisaanka xasanaadka inagu daro, iniga ayaa iskala miyaanta qiyaamaha ayaan ilaahay iniga baryana insha allah. Walaalaha bacadluhu mar walba maxay ahaydee waxay u taagan yihiin si ay u taakuleyn lahayeen walaalahooga dhibaataysan. Waxaanan leenahay ka daalina insha allah, waa ajar inii socda, walaalihiinna way inii baahan yihiin, iniguna waad u baahan tihiin ajarka ilaahay. Waa naftaada ka qaado, naftaada u qaado, walaalkaa baad u geynaysaa xanuunsanaya oo awoodin inuu soo iibso, oon awoodin inuu helo, oon awoodin inuu maxay ahaydey soo iibsado. Saan horeba soo sheegnay, waxaan leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin baaqaad ka soo jawaabteen, eed walaalihiina xanuunsanaya meel kasta ka yimiday aad u soo jawaabteen, ee dawada qaadanaya insha allah. Waxaan leenahay waxay iniga fadhiyaan intan iyo inka badanba waa layniga fadhiyaa, intan hadday hawdhici tahay, inta labalaabkeed waa layniga fadhiyaa, hadday cunto tahay iyo hadday maxay ahaydey dhar tahayba waa layniga fadhiyaa. Waan leenahay walaalahayaga.